بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين وبعد وبرنامج كيني فصراد رؤيوينك واتكلا سعوتين جنال كاتولماني برودكشن ومعلمة سنين تاريخ كبيرانت أفر الواتن كبش رجب كون أفر بقول لبي أفرتك جريد السلام كون أستيسان سيديد دماج لو كون كوبي الواتن برنامج كروحان كسوق آذاني qofka ku riyooday aabihii gariyooday xaaladihii kala duwanaa iyo waxyaabo lagu fasiray oo culimadii hore ku fasireen barnaamijkaas waxaa jirtay gabar naga soo weydiisay su'aal su'aashaas oo ku saabsaneed waxay dhahday gabadhaas aabahay kala hor gariyooday ayaan arkaa tiri asoo mar labaad gariyoonaayo markaas ayaan arkaa tiri marka ruuxda salaay fasiro sida caalimki hore ibn sirin uu ku fasiray qofkii ku riyooday aabihii mar hore geeriyooday haddana geeriyoonaayo ama qof walaalkiis ahba ama qof kale aqribo ah geeriyoonaayaba ruuxdaas waxaa lagu fasiraa inay noqonayso arrin wanaagsan oo qofka bishaar ay u tahay tusaale ahaan qofka haddii uu arko aabihii geeriyoonaayo mar labaad hore u geeriyooday wuxuu arkay aabihiis oo mar labaad geeriyoonaayo dadkan ay u ooyayaan waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu guursan doono qofka inuu guursan doono ayaa lagu fasiraa ooyintaasna waxaa lagu fasirayaa qofka inuu murugada iyo tiiraayada uu ka bixi doono oo u bixi doono bishaaro cadiima uu heli doono ayaa lagu fasiraa insha allah wixii intaa ka dheeraad ah si gooni ayaan uga xiriiri doonaa insha allah iyo sida ay tahay maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay asafaru fi lmanaam ruuyada la arkaayo oo safarka ku saabsan oo qofka isaga hurda uu ku riyoonaayo isagoo safraayo iyo xaaladaha kala duwan ay qaadan doonta insha allah safarka waa arrin wanaagsan si guud markii loo eego maxaa yeelay safarka waa in meel laga tagaa oo meel kale la tagaa marka qofka xaalad ayuu ka baxayaa waxaana u baxayaa xaalad kale waana arrin kala duwan oo dadka ay kala duwan si oo kale arkayaan haddaan ku hormarno safarka ee arkayso gabar aan weli guursan safarka ay ku riyoonayso waxaa lagu leeyahay qofka gabadha haddii ku riyooto iyadoo safrayso oo boorso cusub ee wadato ruuyadaas waxay tusinaysaa inay guursan doonto waxay ku riyootay iyadoo boorso wadato boorsana boorsadii safarka ee tahay waana boorso cusub marka ruuyadaas waxay tusinaysaa gabadhaas inay guursan doonto haddee ee tahay boorsadu mid guduudan ama mid casadee tahay waxay tusinaysaa haddana isla guurka ay tusinaysaa inay guursan doonto ayaa lagu leeyahay haddii ay tahay boorsada ee ku safrayso waa safarka ku jirnaaye mid cad haddee tahay boorso caddaana haddii ee tahay waxay tusinaysaa in gabadhaas in lasoo doonan doono hadda soo doonitaankaasna waa guur haddee tahay boorsada mid madow haddee tahay boorso madow boorsada ee wadato ruuyadaas waxay ku tusinaysaa ayaa lagu leeyahay zawaaj guur degdeg ah ayuu ku tusinayaa haddana lagu fashilmi doono aakhirna dhaxalsi doono dalaaq mafuriin saas ayaa lagu fasirayaa haddii gabadhii ay ku riyooto iyadoo meel fog u safrayso safar dheer iyadoo aadayso ayaa ay ku riyootay taas waxay tusinaysaa lagu leeyahay in qof qaraabadeeda ah uu soo dooni doono gabadhaas uuna guursan doono guurkaasna oo noqon doona mid miro dhalo ayuu noqon doonaa insha allah haddii allah idmo haddii gabadh ay aragto iyadoo safrayso iyadaa safrayso markaan waxaana ku safraysaa tareen oo degdeg badan waxay tusinaysaa in gabadhaas ay u bixi doonto xaalad cusub oo wanaagsan ayay u bixaysaa halkaas haddaan uga baxno gabadhii gabadha aan weli guursan safarka ee ku riyooto halka haddaan uga baxno haddana waxaan gudagelaynaa gabadha la guursaday safar haddii ku riyooto in qaabkay noqon doontaa gabadha la guursaday ee weli aan uur qaadin ama mar dhow ayaa la aroosay ama mar hore ayaa la aroosay ilmihii uurqaadistii ayaa kadib dhacday uurqaadistii ayaa kadib dhacday waxaa lagu fasirayaa haddii aragto iyadoo boorso safar wadato waxaa lagu fasirayaa inay uur qaadi doonto mar dhow maasha allah ayaa lagu fasirayaa gabadhii la qabay haddii ku riyooto iyadoo wadato boorso culus ayaa wadataa waxaana ku jiro ashyaa kala duwan ashyaa farbadan ayaa ku jira boorsadaas waana boorso culus oo safarka ah
waxay tusinaysaa waxaa laga yaabaa inay tusinayso inay ninkeeda ay doodi doonaan, inay ninkeeda ay murmi doonaan, doodi doonaan. Haddii aragto gabadhii boorsada waxaa ku jiro oo dhar cusubna ay yihiin boorsada waxaa ku jiro, ruuyadaas waxay tusinaysaa khayr, waana bishaaro weyn ayay tusinaysaa. Halka hadda uga baxno safarka gabadhii la qabay, haddana waxaan gudagelaynaa safarka gabadha uurka leh. Tii ruuxeed gabadh la qabo oo aan weli uur yeelan, safarkeedna waxaa lagu fasiray inay uur qaadi doonto insha allah. Markaana waa gabadh la qabo uurna leh. Haddii middii uurka leh haddii aragto iyadoo boorso safar furayso oo ay ka dhex hesho boorsadii dhar iyo ashyaa wanaagsan, hadday ka dhex hesho wiilkeeda ama cunuga uurka ku jiro, wiil iga rux doona adee janiin ayaa la yidhaahdaa uurku jirka, cunugeeda uurka ku jiro, caafimaad wanaagsan ayuu ku sugan yahay, waa bishaar iyadana. Haddii dharku ay yihiin dhar hore ay yihiin oo qadiima ay yihiin oo wasakhan ay yihiin, iyadana waxaa caloosha ku jira cunuga caafimaadkiisa ayaa laga roon yahay. Haddii aragto iyadoo wadato boorsada safar ah oo liba cad, markay dhalayso ayaa ilaa u fudanaya insha allah, ilaa idinkiisa dhalmada ilaa u fudanaya. Haddii boorso ay tahay mid buluug haday tahay mutacasira la leeyahay, dhalmada ayaa ku cuslaanayso alaan u fudeeyo ayaa leenaa, waa saas. Halka haddaa uga baxno gabadhii uurka lahayd, waxaan gudagelaynaa safarka lagu safraayo gaari, gaari lagu safraayo. Haddaa aragto adigoo ku safraayo gaari, wuxuu tusinayaa arrinkaas xagga mihnada iyo shaqada aad ku jirtay iyo arrimo aad haysay in aad horumar ka gaari doonto oo fursad wanaagsan aad heli doonto ayaa ku tusinaysaa. Waa maasha allah, waa arrin wanaagsan. Haddaa aragto safarka adoo ku safraayo sayaara keliga, keliga ayaa gaari saaran, cid kulama saarno ayaa ku riyootay, kaas waxaa lagu fasirayaa ama waxaa ku tusinayaa safarkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo lagu liibaano ayuu tusinayaa. Haddii laakiin safarka aad ku safraysa gaari oo ciriiri ah, dad ay ka buuxaan, iyadana tii hore ma la mid ahanay, waxaa tusinaysaa in dadkaas aad doodi doontaan oo dad cusub iyo waad aad baran doontid. Haye, haddii aad aragto adigoo safraayo lugahaaga, waa lugaynaysaa markaan gaari ma saarnid, haddaad ku riyooto waxaa ku tusinayaa inaad qof deen ka qaadi doontid, diinkan oo hadhu culays kugu noqon doono ayuu ku tusinayaa. Taas halka hadda uga baxno safarka dhanka diyaaradda aan gudgelayna, markaan haddaad aragtid adigoo diyaarad korsan ayaad ku riyootay, waxay tusinaysaa in xaaladihii duruufta, xaaladihii adka cuslaa aad ka bixi doontid oo xaalada wanaagsan aad bixi doontid, maxaa yeelay koritaanka diyaaradda oo dhan ayaa wuxuu tusinayaa arrin wanaagsan inuu yahay oo degdeg ah, oo aad meel ka tagto meel kale u tagtay tagtid, arrinkii aad ku jirtana haddoo cuslaan aad ka bixi doontid oo arrin wanaagsan aad u bixi doontid biidni illaah, ilaah idinkiis wax walba noo idinka ilaahay. Safarka wuxuu tusinayaa haddaa mar kale ku celinno in makaan laga tago oo meel kale la tago, waa arrin aad aad u wanaagsan. Haddaa aragto adigoo safraayo, haddaa aragto adigoo safraayo dhulka ayaa masaxi doontaa, waxaa ku dhahay caalimkii wanaagsanaa. Haddaad aragtid adigoo dhulka masaxayana waad safri doontaa, Ibnu Siriin asaa ku fasiray. Qofkii arka buu yiri Ibnu Siriin isagoo safraayo oo daaba korsan, haye daabada koritaankeeda waa muraadkii oo la gaaray, waa muraadkii daaba. Waxaa la yidhahdaa wixii dhulka ku socda waa xayawaanaadka ka mid a, oorta ka mid a, gaari ruuxsa ka mid a, baasiirka ka mid a, wixii dhulka ku socda waa oo lagu safro geela ka mid a. Adigoo korsan haddaad aragtid oo ku safraysid muradkaagii ayaad gaartay, waa haddii aad koritaanka aad wanaajisa waa si fiican u korto waa, haddii laakiin koritaanka aad haleysa soomaa, adigana muraadkaagii maadan helin, waa arrin aan wanaagsanayn. Qofkii arka isagoo si siman u socdo oo si fiican u xakoonayo socdo, qofkii ku riyooda wuxuu tusinayaa inuu dalbaayo sharaaicda Islaamka, inuu qofkaas dalbaayo ayay ku tusinaysaa, laguna arsaaqi doono khayr fara badan, laguna arsaaqi doono khayr fara badan. Qofkii arkaa isagoo dhex socda suuqa, maanta waxaad ku riyootay adigoo suuqa dhex wareegayo, waxay tusinaysaa in qofkaas gacantiisa ay ku jirto wasiya, hadduu ahl u yahayna wasiyadaas uu gaari doonaa.
qofki ku riyooda isagoo safraayo ama socdo isagoo kabala'aan ah, isagoo kabala'aan ah ayuu socdaa. Qofkaas waxay tusinaysaa calaa xusni diinihi, diinkiisa wanaaggiisa iyo murugadiisa oo tagayso ayay tusinaysaa. Qiilkana wuxuu leeyahay ruuyadaas waa musiibo oo xagga haweenka ah inaad xaaskaaga furi doontid, laakiin midda wanaagsan ka qaado. Mar walba ruuyada waxaa la yidhi arruya kama cubir, ruuyada waa sida lagu fasiro. Ruuyada markasta inaad la aadid dhanka wanaagga ah ayaa wanaagsan, ruuyada wax lagu fasiro ayay noqon doontaa. Qofkii arkaa ayuu leeyahay waa Ibnu Siriini, qofkii arkaa isagoo booday booditaan, meeloo ka booday meel kale ku dhacay, qofkii arkaa xaalad ayuu ka baxayaa, wuxuunu tegayaa xaaladdii hore, xaalad ka wanaagsan oo ka sarreyso ayuu qofkaa tegayaa. Waliba si degdeg ah ayuu ku gaarayaa halkaas. Hadduu arko isagoo booday, dhulku ka booday, cirka u booday, ilaa dhulka ku dhawaad, cirka ku dhawaad ayuu gaaray, qofkaas wuu safrayaa ilaa maka ka tago. Maasha Allah, ilaa maka ka tago ayuu safrayaa. Saas ayuu ku leeyahay caalimkii wanaagsan, caalimkii weynaa Ibnu Siriin alayhi raxmatullah. Marka barnaamijkeenii maanta oon uga hadlaynay safarka manaamka lagu arko, halkaas aan ku soo ilaanaynaa insha allah. Dadweynaha waxaan xusuusin doonaa wixii su'aal ah ood qabtid insha allah hoos noogu soo gudbiya, annagana insha allah waa idin raadin doonaa haddii allah qadaro. Wabillah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.